daroodkii oo la saana ka dagaalamay gooj cadaal iskuugu tagay geri koomba iyo leela kasay iyo aragtay wax walba oo magaca meesha iskuugu tagay ma jeertanka ugaadeeyka mareexaanka meel ba laga soo gurmaday gooj cad dagaalka wala dhaafi waa makila dhaafin waayay ay tabartooda arkeen oo waliba ay arkeen Soomaaliland inaysan adeegsanaynin shacab inaysan adeegsanaynin propaganda inaysan adeegsanaynin ciidamo oo kuwii hore ka badnaa ee ahayn ee maareeyta Faisal Cabdi Bootan ay dhaafin waayeen daarood wuxuu isku tago ee gooja cadaba Faisal Cabdi Bootan waa dhaafin waayeen Faisal Cabdi Bootan way soo dhaafin waayeen dagaalka tabartooda waxay tustay ina baasha caalamka u cabaadaan ay dhahaan SSC genocide waliba dhalinyaro waxa la geeyay xaq oo ingiriis ku hadli karto oo hadla la leeyahay waxooda dhan xitaa wararka xitaa kuma soo tabinayaan af Soomaali heer kaasa la geersi wararka af Soomaali xitaa lagu ma soo tabinayo af ingiriis lagu soo tabinayo ana hadda ay aaminayaan Facebook yada fiiriya they are bombing the place and it's unbearable ilay arga heerkaas ayay gaareen dhalinyarta caanka ahayd isku timaada iyo fanaaniinti Belgium-ki imaraha salaatay waa lagu mudaharaaday wax waa soo kordhin weys dhalinyarta hawiya kuwi maaragtay oo qadiyadooda markii horeba ay lacagta iyo followers-ka ay ahayd ayaa in la qaatay la yiri noo hadla war noo hadla hadla niyo aroo hawiya ka socda taageersan dhe SSC dhaha marka tiir waa shaqay weysa hawiye waa nuuxsan laayo wali hawiye waa nuuxsan laayo oday dhaqameedyadooda ku caad qaatayaasha la wata hawiye waxa la geeyay la saano wax waa soo kordhin waayeen ilaa hadda waxa ka saameen badan wafdigi baxay daraad oo maaragtay aaday maaragtay Hargeysa oo sida ogeyd loo soo dhaweeyay markaas ay shalay waxay leeyihiin wafdiga illa soo dhaweeyo waxaa sababay dhulbahanta Soomaali buu hiliyay wafdigi erer Soomaali hawiye in lagu soo dhaweeyo Hargeysa dhulbahanta waa sababay no dhulbahante ma sababine markii horeba roofiyaan nagu dhex jiru aha daarood hadaysan nagu dhex jiri lahayn hawiye mise erer Soomaali waa mar hore waa heshiin lahayn beesha diradoo dhan iyo maaragtay saddexdaas dal oo Soomaaliya, Somaliland iyo maaragtay Djibouti way heshiin lahayn maanta. Waa la isku tagi lahaa walaal isjecel ahaan lahayn. Laakiin dadkii doonta ku yimid ayaa waxay keeneen rabshadaan oo dhan inay naga dhaxayaan hawiyaha. Mid kale waxaa loogu sheekeyaa moogta barnaamijsho godonaba wuxuu ka imaada dhulka. Anaga bay noo soo direen hawiyo haddii dhig leedhiin godona dadkii ka dhashay argagixiso waa argagixiso meel lagu tiriyaa malaha qaraxiina bay ku farxaan qaraxiina bay ku qoslaan waa hal dhalinyara oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa hal maalin dhahay bis xamar ha ulush waa hal shakhsi waad aniga maanta waxaan barabaaba inaan kaliibiyada dhan oo daarood iyagoo hawiye had dhinto iyo hawiye hadume iyo hawiye had dhaco ay dhahayaan inaan filin ka soo sameeyaan rabaaba aan YouTube ka soo dhigo siday generationyada dambe ay u arkaan waayo hal shakhsi ayaa hawiye hayay lagu leeyahay ka hor dadkiina ugu qoslaayay waay sababta taas kaliya ma noqotay waa maya taasi anaga indhaheena waxa waa shanta yihiin cadawgeena iyo maaragtay dhigeena waa kala garanayna cadawga ku dhex jira Soomaaliyana dad kale inaysan ahayn waa la ogyahay marka anuu waxaan dhihi lahaa dhulbahanta Soomaa ahane waxaasna libin ma noqotay waxa waaye isaaqu waxay arkeen hawiye dhig leh hawiye markii hore fiiriya bilal bulshaawi la diraa waxa la leeyahay calanka shaacaaga ha shaacaaga ki caadiga ah oo heelka lahay oo cadaay iyo soo noqon oo caanaha ku sameysnaa waa inuu calanka kor ka lahaada waa inaa wadaniya nimadaada aad muujisaa adoo Hargeysa joogtid miswaalna la diraa ord airport-ka laga soo celiyay aawe dad badan oo hawiya ku nool Hargeysa iyo Burco
dad badan xaga ka ganacsada dad badan ma aragtay inta badan xaga ku noola jiro dad gabdh ka guursado xaga ku noola jiro dad xilliyadii ma aragtay oo qaxa xitaa ma aragtay dhankaas u goosta jiro dad badan oo hawiyo ku noola jiro xaga oo aan la cunsuriyeynin aan la dhay hawiyata sababaha markii la waayana waxaa leeyahay maya calanka ma aqala oo calanka ma aabaheen iyo hooyadeena calanka calanku qaanuunku ku qoran yahay waa mar la qaato waa aqoonsi ee beesha caalamka ay ogaanayso meesha Soomaaliya ku nool laakiin qabiilkeena iyo maaragtay jiritaankeena iyo dadnimadeena iyo wanaageena kama turjumo calanku waa shariico gooni u leeyahay laakiin wada dhalashada markii laga hadlo dir iyo hawii waa isleeyihiin maanta oo erar Soomaali isku yihiin marka propagandadan caatada meesha la wareegaysan inaga dhaafade hawiyana xilliga la dhigi jiray hayay xuux maaha hawiya aqliyastay oo dhig leh hawiya oo hawiya xitaa ma tahay maaragtay Soomaali lagu soo dhaweeyneen hawiya damir kale oo qadiyada leh oo dadnimada leh oo fahansan meesha ka socdo iyo meesha u socdo kuwaas ayaa la soo dhaweeyay shalay barri kamaal hawiye qadiyad leh haduu tagana waa la soo dhaweeyna laakiin midka xun oo calanka oo meesha inuu taga maarato foodo inuu kiciyo rabo calanka buluuga iyo balaay inuu meesha kiciyo rabo oo maarato muran iyo waxyaabo dadka waxaysan ogoleen ku qasban rabo kaasal raba in la xiro oo liinta la cabsiyo waana soo dhaweeyna aniga Soomaaliland ay midka aad aragtaan inuu falalka noocaas ah leeyahay la xiro ana hadan idhahay xire waayo idinka waxaa diideen buu ka soo horjeedaa xanuunkii aad soo marteen iyo dhibaatadii aad soo marteen ma ogolo inuu maarka aqoonsado inuu niila dareemo ma ogolo waa cunug yar mise cunug yar waa oo rabta inay maaragtay daarood leh u shaqeeyaan xafladdi xasan sheekh markii la dooranayo soo gabar hawiya inay oroday soomaaysan dhin aba farmaajo waa xaflad xasan sheekh loo dhigay aba farmaajo tiktok say like ugu heesha bis marka anaga damirkeena ha shaqeeyo qof walbana Soomaaliya lagu soo dhaweynayo dadka damirka leh bisa lagu soo dhaweyn doona weena dhacaysa aad aad u maasatiin muqaalkan ha la share gara.